akhyaar ae ku soo dhowaada barnaamijka aan uga hadalno dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay caalamka qodobada aada daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka isra'el oo u ballanqaaday madaxweynaha dalka maraykanka in ciidamada isra'el ay hal kilomitir ay ka soo sikan doonaan marinka filadelfiya ee u dhexeeya magaalada khaza iyo dalka masar wefdi ka socda falastiiniinta waxaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada kaahira halkaas oo maantaba ay ku sugnaayeen madaxda sirdoonka dalalka qatar imaaraadka carabta masar maraykanka iyo sidoo kale israa'il maraykanka waxa uu sheegay in horumar laga gaaray wada hadaladii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale xabajoojinta magaalada khasa waxaan kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa saraakiil ka socda dalalka ruushka iyo ukrein oo ku dhawaaqay in labada wadan ay isdhaafsadeen maxaabiis gaaraysa qokadib markii imaaraadka carabta uu arintaasi uu ka odayeeyey waxaan kaloo barnaamijka maanta anu ku eegi doonaa yukrein oo maanta laga xusay sodon iyo sadex sano guuladii kasoo wareegatay xuriyada wadankaasi iyadoo dagaalka ka dhanka ah ee wadankaasi ka socdana uu hadda uu sii cagacagaynayo sodon bilood iyana ynu eegi doonaa madaxdii ka hadashay iyo sidii ay maanta munaasabadaasi ahayd bal marka hore aynu ku bilowno ra-iisul wasaaraha waddanka israel benjamin netanyahu ayaa maanta waxa uu u ballanqaaday madaxweynaha dalka mareykanka joy biden in ciidamada israel ay hal kilomitir ay kasoo bixi doonaan marinka filadelphia kaas oo dhirirkiisa uu yahay afariyo toban kilomitir marinkan waxa uu kala qeybiyaa magaalada khasa iyo xuduudda waddanka masar waxaa halkan kusugnaa dhowrkii biloodee lasoo dhaafay oo gaboodfallo ka geysanayay ciidamada israel waxaana marinkan oo sidoo kalena ka tirsan ee magaalada rafax waxaa lasoo sheegayay in khasaare xoogan ay ka soo gaariyeen shacabka reer falastiin ballanqaadkan wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo qeyb ay ka tahay wada hadalada socdo ee u dhexeeya isra'el iyo mareykanka ee ku saabsan wararka ku saabsan in militariga ee khaza iyo weliba weerarada halkaasi ka socda ee milateriga israil in la hakiyo iyo saameynta ballaaran ee amniga gobolka sidaasi telefishinka la yiraahdo jenel toalife ee waddanka israil ayaa weriyey waxaana arintan hadda ay u tahay wax weyn marka loo fiiriyo wada hadalka ee la filayo in magaalada kaahira uu ku dhex maro israil iyo sidoo kale ee falastiiniinta dhinaca kale wafdi ka socda kooxda falastiiniinta ee xamas waxaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada kahira ee caasimada waddanka masar si ay dib ugu bilaabaan wada hadallada ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista iyo xabijoojinta magaalada khaza kuwaas oo hakad ku yimid kadib markii raisul wasaaraha israil benjamin netanyahu uu markii hore uu ka tanaasuli waayay gacan kuhaynta marinka filadelfia ee xadka masar iyo sidoo kale khaza oo sidoo kalena isgoyska rafax uu halkaasi ku yaallo وفدقة حماس وحائل <سؤال> اي لكو المدونان <سؤال> مسولين مساريقة كهور انتا ان لاب اللابين ودا هادالكا وحانا وراركو يشيغ يان ان اهد هاد دالو فيلايو ان هشيز حب جوجينه لقارو ارينتان وحا مبنان كوات سينايا مريكنكا غرهان مدحوين هادالكا مريكنكا جوي بايدن مدام حزب يسا دورشو كجرو وحا او هاد الريحايا ان كوحا فلسطينين تا يسيدو كالي isra-el ay heshiis xabajoojinahay gaaraan si doorashada kusoo fodleh xisbigiisi uu ra'ye caamka ee shacabka reer maraykan uu usoo jeediyo laakiin waxaa la leeyahay in netanyahu uu ka tanaasulo in hal kilomitir uu kasoo baxo emarinkan la yirahda filadelfia weli xaaladu ma sii sahlana oo kooxaha falastiiniinta waxay rabaan in marinkan filadelfia iyo marin kale oo kala qeybiya koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga ee magaalada kaza in labadaasi meelba ay gebi ahaanba ka baxaan ciidamada wadanka israil dhinaca kale haddii aynu eegno maraykanka waxa uu sheegayaa in horumar laga gaaray wada hadaladii u dambeeyey ee xabajoojinta ee magaalada kaza kadib markii joogitaanka ciidamada israil ee xuduudda masr hadda horumar wanaagsan laga sameynayo oo hadda netanyahu uu ku dhawaaqay in hal kilomitir uu kasoo bixi doono marinkaasi e kaza aqalka cad ee dalka maraykanka maanta waxa uu shaaciyey in madaxa c i a da waddanka maraykanka william banis uu ka mid yahay mas-uuliyiinta maraykanka ah ee ka qaybgalay wada hadalladii kaahira isagoo ku biiray madaxda hay-adaha sirdoonka ee isra-il masar imaaraadka carabta iyo sidoo kale madaxda sirdoonka ee wadanka martigelinaya eeee maser la yiraahdo waxaa jira horumar laga sameeyey wadahadallada hadda socda waxaana loo badinayaa in horumarkaasi uu sii socon doono ayaa uu yiri afhayeenka golaha amniga qaranka ee maraykanka john kibri dagaalka aan kala joogsig lahayn ee israaiil ay kuhayso marinka gasa ayaa waxaa ku geeriyooday hadda afartan kun oo qof oo falastiiniin ah waxaana sidoo kale ku dhaawacmay sagaashan iyo saddex kun oo qof tan iyo toddobadii oktoobar markaas oo weerar xamaas ay qaaday kadib israel ay uga jawaabtay weerar kale oo bahalnimo ah oo hadda socda muddo ka badan ee toban bilood dhinacan ruushka iyo ukrain hadii aynu fiirino saraakiil ruush iyo kuwo kale oo yukrein waxa ay xaqiijiyeen in labada dal ay isdhaafsadeen maxaabiis gaariysa boqol shan iyo toban oo lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha waddanka yukrein heshiiskan isdhaafsiga waxaa fududeeyey oo garwadeenka ahaa dowladda imaaraadka carabta oo in dhowaalaahba ku dadaalaysay sidii dhinacyadan ay uga heshiin lahaayeen gulufta ka dhexaysa boqol shan iyo toban ka mid ah difaaciyaasheena ayaa maanta gurigooda dib ugu soo noqday kuwani waxa ay kamid ahaayeen askarta qaranka ee ilaalada qaranka ciidamada qalabka sida ayay ku jireen sidoo kale ciidamada badda adeega ilaalada xuduudaha ee gobolka ayaa uu yiri madaxweynaha wadanka ukreine valadimir seliniski oo ka hadlay markii maxaabiistan boqol shan io tobanka gaaraya ay dib uga soo noqdeen wadanka ukrein moscow laftirkeeda waxay xaqiijisay isdhaafsigaasi waxayna sheegtay inay dib usoo celisay boqol shan yo toban kamid a askartii lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay wadanka ukrein natiijo ahaan habkan hadda waa mid wanaagsan shan iyo toban ka mid ah ciidankeenii ruushka ayaa dib usoo noqday ayaa uu yiri wasiirka difaaca wadanka ruushka oo arintaasi ka hadlay labadan waddan waxaay imaaraadka ay ugu mahadceliyeen dhexdhexaadinta heshiiska sadaafsiga maxaabiista waxaana imaaraadka hadda usoo baxaya wadan kale oo dhexdhexaadyo ah marka loo fiiriyo xiisado hadda ka jira gobolkan qaarada afrika iyo sidoo kale dagaalkan u dhexeeya ukrein iyo sidoo kale ee ruushka dhinacan iyo munaasabadii weyneed ee dalka yukrein e maanta haddii aynuu yara eegno dalka yukrein maanta waxaa laga xusay sanad guuradii soddon iyo saddexaad ee maalintii xuriyadda waddankaasi iyo dagaalka soddonka bilood socda ee hadda ka socda gudaha waddanka ukrein jawi aan caadi ahayn ayaa hariireeyay maalinta xuriyadda ee soddon iyo saddex sannadguuradii ka soo wareegatay markii dalkan xuriyadda uu ka qaatay midoogii soofiideed sabtidii maanta ayaa munaasabad heerkeeda uu aad u sareeyo lagu qabtay gudaha wadankaasi gaar ahaan magaalada kiyev eyo caasimada waddanka ukrein dagaalka qaranka uu kula jiro ciidankii soo duulay ee ruushka oo muddo soddon maalmood ah soddon bilood ah socda weli waxa uu yahay mid sidiisii u socda ayaa uu yiri madaxweynaha oo khudbadda halkaasi jerka jeedinayay majirin wax rasaas ah iyo hub kale oo cirka loo riday majirin dholatus iyo ruwaayado la qorsheeyey taas bedelkeeda dadka reer yukrein maanta waxay xusayeen dadkii rayidka ahaa iyo askartii looga dilay dagaalka mudada soddonka bilood ah ka socda gudaha waddanka ukrein dadka reer yukrein ayaa maanta si gaara usoo buuxdhaafiyey baraha bulshada iyagoo si gaar a isugu dirayay fariimo ku aadan mahadcelin iyo taageero midba midka kale wuxuu ku salaamayay in askarta ku sugan jiidaha hore ee dagaalka la taageero islamarkaana la siiyo wax walba oo ay u baahan yihiin barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wixii kusoo kordhaha gadaal ayaad kala socon doontaan